xasan sheekh maxamuud culusow madaxweynaha caawa sharci darrada ugu hooyanaya villa Soomaaliya ayaa wajahaya maalmo siyaasadeed oo aad u qaran waxa uu gabi ahaanba ka soo cararay isagana soo baxay doodihii mucaaradku ay la hor fariisteen kadib shir maalintii saddexaad galay oo hal saac wax ka yar ka socday xayndaabka xalane xasan sheekh maxamuud labadii maalmood ee la soo dhaafay waxa uu muujiyay in uu sharciga dib ugu soo laabanayo wuxuu sheegay inuu aqbalayo in gabi ahaanba muddaxileedkiisii u dhamaaday waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in dastuurkii uu ku falaaday uu meesha ka saarayo dadka Soomaaliyeedna ay si toos ah uga heshiinayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo balse waxa la sheegay xalay inuu la tashtay xubno alifley siyaasadeed ah oo ah kuwa kaliya ee hadda garabkiisa ku haray xasan sheekh maxamuud culusow waxa sidoo kale saaka markii uu ubaxa dhigayay taalada SYL uu si toos ah ula tashtay xubno caruur dhalinyaro ah oo TikTok ku ciyaara oo hogaaminayo wiil lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi xubnahaas ayaa la sheegay xasan sheekh in dhagaha ugu shubeen in isaga ay u codeynayaan uusan ka tanaasulin qorshaha ah in xukunkiisu uu gacanta ku jiro xasan sheekh maalintii saddexaad oo jimcaha tagay xayndaabka xalane waxa uu ahaa mid ka duwan kii sharciga inuu ku soo noqdo laga sugayay isla markaana tanaasul ka muujinayay waxa uu si toos ah ula fariistay fadhiga in wax walba meeshii darra laga soo bilaabo wada hadallo laba maalmood ay qaateenna wax natiijo aysan dhalin Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba miiska soo saaray in laba maalmood ka hor wixii laga wada hadlay aan dib loogu laaban karin waxayna dalbadeen in xasan sheekh maxamuud wax ka fiican waxa hadda uu wado uu soo saaro miiska wada hadalka balse xasan sheekh ayaa la sheegay inuu dalbaday in mar kale wada hadallada isugu soo laabto oo hadda uusan diyaar u ahayn shirkii ayaa gabi ahaanba fashilmay waxaana xasan sheekh uu ku adkaysanayaa in uu qabanayo doorashada 15 May 2027 in dastuurkii uu ku falaaday oo sidaa sax ku yahay iyo in isagu awoodda haysanayo taasoo muujinaysa in mucaaradka laga sugayo tillaabooyin adag iyo go'aano toos ah oo villa Soomaaliya looga soo saarayo xubnaha beesha caalamka ayaa xasan sheekh u sheegay in degdeg uga baxo xayndaabka xalane waxaana la yiri ka bax xayndaabka xalane haddii aadan diyaar u ahayn wada hadal rasmi ah iyo in tanaasul la sameeyo waxa loo sheegay in gabi ahaanba aysan sii socon doonin miisaaniyadda iyo kabka loo sameeyo sidoo kalena wax walba oo dhaqaale uga imaanaya beesha caalamka gabi ahaanba la jari doono sidoo kale waxa loogu hanjabay in dawladda Mareykanku ay qaadi doonto tillaabooyin dheeriya oo xayiraado dhaqaale iyo kuwa safarba loogu soo rogayo xasan sheekh maxamuud iyo xubno ka tirsan qoyskiisa taas oo ka dhigaysa in si weyn qorshayaashiisu ay u fashilmayaan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya villa Soomaaliya waxa uu hadda wajahayaa maalmo walwal ah waxa uu sugayaa war saxaafadeedka ay soo saarayaan beesha caalamka midowga Yurub oo ugu horeeyay waxay sheegeen in maantaba muhiim ay tahay in si toos ah loo bilaabo wada hadallo rasmi ah oo looga doodayo arrimaha doorashooyinka jadwal cadna lala yimaado wixii intaas ka duwanna waxay ku sheegeen inay tahay nolol maalmeed iyo mala awaal sharci darra ah taasoo muujinaysa in beesha caalamku ay si adag u caraaran doonaan xasan sheekh maxamuud dhankiisa waxa la filayaa inuu soo saaro war saxaafadeed aan macno badan lahayn oo uu ka eedeynayo mucaaradka dhanka mucaaradku waxay caawa hotel jaziira ku leeyihiin kulan ay ugu dabaaldegayaan 15 May waxaana si toos ah ay u dhaliili doonaan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya villa Soomaaliya iyo xukuumaddiisa taasoo muujinaysa in maalmihiisu ay soo dhamaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu sheegay waqtigiisii ugu badnaa madaxweynaha sharci darrada ku jooga villa Soomaaliya inuu ku bixiyay dhulboob barakicinta shacabka iyo sidoo kale qaabkii uu dhaqaale uga samayn lahaa dastuurkana ugu falaadi lahaa taasoo ah shaqo aan loo dirin oo uu ku falaaday haddaba waxa la gudboon xasan sheekh maxamuud oo caawa si sharci darraha u dhex jiifa villa Soomaaliya